xogayaha arimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee wadaniga ayaa hanti dhowrka guud iyo xisaabiyaha ugu baaqay inay baaris degdeg ah ku sameeyaan hay'adda wadooyinka Soomaaliland oo sheegay in $1 million ay ku maqan tahay waxaanu walaac ka muujiyay mushaharaadka shaqaalaha murqmaalka ee ka hawlgala hay'addaasi in muddo hal sano aanay qaadanin mushaharaadkii loogu talagalay waxaanu walaac ka muujiyay hadii aan si degdeg ah shaqaalaha murqmaalka ee ka hawlgala dariiqa ciiri gaaban mushahar loo siinin in dariiqaas uu istaagi doono shaqaalaweynaha RDA waxaanay qaadan mushahar 3 bilood oo xidhiidha shaqaalaha bilaa mushaharka ay waxay isugu jiraan shaqaale jooga mashruuca wadada ciiri gaabo iyo shaqaale jooga headquarterka shaqaalaha jooga wadada ciiri gaabo shaqaalaha murqmaalka ee la yiraahdo kuuliga oo iyagu maalinle ku shaqeeyo $7 ku shaqeeya sanad mushahar may qaadan waana dhibaato weyn oo sababsanaysa inaan shaqadaasina socon wadaduna ay istaagto maadaama dadkii gacanta ku hayay aanay qaadanin mushaharkii ay xaq u lahaayeen ay ahayd inay qaataan 4 bilood wadada wax daamiro lama keenin halkaana gaabis shaqaa ka jira oo runtii aad iyo aad wadada u curyaaminaya xisaabiyaha guud hanti dhowrka guud waxaan u soo jeedinaynaa in xisaabta lacagta $1 million ku dhow ee shaqaalaha RDA halkay ku maqan tahay ummadda loo caddeeyo sababta loo bixin waayo la faahfaahiyo ayna noqoto mas-uuliyad la iskula xisaabtamo oo la isweydiiyo shaqaaluhu waxay xaq u leeyihiin xoogooga iyo waxa weeyaan tacabkooga inay qaataan oo ay ku shaqo waxa weeyaan qaataan xuquuqdooda shaqaalaha RDA waxa ugu sii duruuf adag weliba shaqaalaha jooga hay-adda miyiga ah ee baadiyaha ah ee reerahoogii degan yihiin Hargeysa qaar Boorama Burco Laascaanood ee aan 3 bilood haddana wax masaarif iyo mushahar qaadan ee qaar kirooyinkii iyo qaar waxa weyn noloshii kalaba ay ku adkaatay oo taasina ay sababayso in halkaa ay ka timaado in guud ahaanba shaqadaasi ay istaagto 3 bilood mushaharka maareeyaha cusub muusixiixin waxaana runtii u arkaa isaga laftigiisu inay nasiib darrow la kowsaday tahay maadaama aanu hal mushahar weli saxiixin guddida dabagalka hantida qaranka ee Public Accounting Committee BAC ee golaweynaha wakiilada Soomaaliland waxaan u soo jeedinaynaa in lacagta $1 million ku dhow ee guud ahaan ka maqan shaqaalaha RDA hay-adda wadooyinka Soomaaliland in laga daba tago lagu xisaabtamo oo la baadi doono halka ay ku maqantay waxay iyaguna jira cadaalad darrooyin badan oo kale oo hay-addu aanay iyadu keligeed lahayn laakiin hay-adaha dawliga ah oo dhan iska jira shaqaale dalka aan joogin inay mushahar qaataan u dhaco qaar ka shaqeeya bisnisyo suuqa ku yaal oo shaqo tagin oo aan qaban jidka iyo xafiis toona inay lacag qaataan Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.